بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان هلقان ديكا السلام يا قودهان ومضى مسلمين تا قارهان شعب كرير سومالي لان قارهان بهدا ورباهنتي عن داوية راي اهرتي دا طبان وحان مدكا مغنا ورباهنتي يوم مضالها سياسة ديت با وحايم مغضي waxay ino siyaasada ka dhigano ee ay ino ku soo celcelino ee warbaahinta ah ee aflaagaadada u badan iyo duruufta adag ee dalku ku jira inay kala fogtahay marka waan iska gabaday aan ugu horeyn ilaahay waxaynu ka bareyna ummad muslimiina inuu nahay abaarta adag ee dhamaan geesku ku jiro ee dhamaan ummadii Soomaaliyeed ku habsateen ilaahay naga saaro ilaahay roob iyo nimco inoogu bedelo dhammaan xaaladaha ciriiriga alan uu inaga saaro ilaahay baynu taa khabareynaa xaaladaasa xaalad adaga siyaasiga ummadda u damqanayaana inuu taa wajaho oo uu faaleeyo weeyo waxaa kala fog markaa xaalka aynu siyaasadda ka dhiganay ee maalin walba warbaahinta ka baxda ee beenta iyo aflagaadada iyo inagoo iscaayno u badan ayay u badan tahay waxa saaka aniga ay keenay warbaahinta horteeda ayaan sheegayaa bal ila eega warbaahinay idinku ila eega waxa saaka jaraaidkan ku qoran siyaasi duur oo ka mid ah mustanbeedka wadani oo muqdisho ka degay wuxuu yidhi wuxuu kulamo daahir yaa shamisa bal af soomaaligu ku xeel dheeranayaday uu la yeeshay oo dhex mareen farmaajo xisbiga wadani ayaa muqdisho u diray siyaasi duur waa dhiigbax bay ku tahay buu yidhi qaranka cidda dhiig bixinaysa bal markaa waynu idinkaa sheegi doono garta qaadi doono hadallo badan badan buu qoray bale jaraaidka waxaa laga yaabaa inay warbaahin kale ku soo baxday wataa waxaan isleeyahay taasi malaha dee jawaab hadal uma baahna madasha aynu joogno iyo meesha aynu joogno iyo muuqeenna wada jirka ah ayaa maragmalaha ugu filanay inaan af soomaali ku sharaxo oon idhaaho waa beentii inaan af soomaali ku sharaxo oo dhaleeceeyo uma baahna baan isleeyahay madasha iyo goobta aynu ku sugannay iyo idinka warbaahinta ila jooga ayaa marageeda furi doona garsoorkuna shacabkaynu u dayn doonaa waxay muujinaysaa jaraaidkaasi waxay muujinaysaa warbaahinta ku hadasha magaca xukuumadda warbaahinta ku hadasha siyaasadda kulmiye warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda jeeyuhu ka lumay ee beenta ku soo celcelisa ayay muujinaysaa raadka ay bulshada kaga tegaysa iyo qaranka ay kaga tegayso ayay muujinaysaa waa siyaasad xumo waa hogaamin xumo waa talo xumo ayay la muuqataa aniga waa beentii joogtada ahayd ee ku salaysnayd kala qaybinta iyo qoqobka bulshada 25 sano qarankooda ka dhab sugaysay ee sugaysay inuu mar la aqoonsado maxaa filaysaan dhallin baa tihiin rajada bulshadaa sugaysee marka maalin walba la yidhaaho qof weyn oo aan macno moodaysan oo qaranka xilal muhiima ka soo qabtay xalay buu tegey soo maaha bulshay kala yaaca waa bulshay kala yaaca intii kalena way kala dareereysaa marka waa kala dir loo geysanayo bulshadii reer Soomaalilan waa hal ku dheg oo halhays ka dhigtay hoggaanka talada xun ee xisbiga kulmiyahagaya waa halka dheg isagaa siyaasad ka dhigtay kala qaybin ka dhigtay hadalkan ku soo celceliya waxa maxay ahayd maahmaadii markuu ninka saaxiibulbeydku rabulbeydku durbaanka tumo caruurtuna way ciyaartaa bal caruurtuna way ciyaartaa marka hoggaankii kulmiye uu tumay muusikan ayaa dadka isla u hiiliyana waxay ku taageerayaan beenta uu ka helo oo noocana beentanay ku taageeraya ilaa qofkii baa ka hele mas-uulku wuxuu ka helo ayay taageerayaashiisuna jecel yihiin inay ku raalli geliyaan oo ay iyaguna sheegaan marka waxaa lagu raalli gelinayaa beentan qof beentan jeclaysanaya oo ummadda hogaamin iyo inuu mansab muhiima ka doonayo sheeganayo hawshan waxaan isleeyahay anigu waxaanoo kale marka la qorayo qarankaa dhibanaa koobaada waayo horeynu u sheegno baleega ummad rumuc qarni samraysay ka dhursugaysay qarankeeda
marka subax subax walba qorweynteedii la qorayado beena way kala dareereen oo way kala yaaceen miyaana ahayn naxdin waxaan ka gemi waayay la xalayto taleefoonada bulshada reer Soomaaliland ee ila soo hadlaysay lahayd xaqiiq joogta maan moodayn inay beentu sidaa dadka u raadeenayso dabadeed waxay noqotay day inaan hor imaado warbaahintii aan muddada ka maqnaan idhaaho dee ma joogo aan iscadeeyo idhaaho ma joogo subax walba in waxaa lagu soo celceshaa waxay ku tahay qarankay dhibaato ku tahay kala qaybin bay bulshada ku tahay samir dil bay ku tahay bulshada 25 sanadood ka warsugaysay in ilaahay maalin ay adduunyada ka mid noqdaan inuu tuso dadkii sugayay ayaa moralkiisii la dilayaa waa la kala dirayaa waa la kala dareerinayaa marka kow qaranka dhibanaa koobaadka talabaad waxaa la maagayaa xisbi dhan oo laga yaabo inuu wato taageero aad u ballaaran oo iyo bulsho ballaaran oo misayla ilaa cidhifka bari ee Soomaaliland taageerayaal ku leh ka soo baxay muujiye cududdu ku leeyahay cududdiisuna subax walba ay kordhayso ayaa waxaa la doonayaa in la shaambadeeyo oo shaambad Soomaali weyna lagu dhufto yaa Soomaaliland marka markan anigu noqon waayay Soomaalilander anoo intaas xil qaranka u qabtay waa kuma ka Soomaalilanderkii waa kuma xaq u jooga waxaan ka soo qabtay xil adeeg wakaaladda biyaha barbaraan ka soo shaqeeyay waxa lay doortay xil xildhibaan waxaan qabtay mas-uulkii ugu sarreeyay ee wasiir xil ku qaban lahaa oo wasiirka amniga xil iga maqan garan maayo markan anigu saaka aan xamar joogo bulshada joogaysay la leeyahay jooga waayo aad bay dhibaato u tahay marka qaranka dhibana ka ah xisbiga la muday baa dhibana ka ah shacabka dhibana ka ah waxay muujinaysaa oo beentani daba socotaa oo aan xisbiga ula xidhiidhinaya shalay hoggaankii guud ee xisbiga ayaa Nairobi tagay oo ka mid ah dalalkaynu jaarka nahay Kenya dabeedna waxaa la yidhi hebel bay arkeen hebel kale arkeen qaranka iibinayaan mas-uuliyiinta meesha marayeena xukuumaddii kulmiye ee ilaa hadda taagan mas-uuliyiinta xilalkii ugu muhiimsanaa ka qabtay baa markaan iyagu aanay Soomaalilander ahayn waa kuma ka Soomaalilander shacabka la quus gelinaya waa la quus gelinayaayo waxaa laga dilayaa qarankooda inay u samraan oo ay sugaan waxaan ku soo ururinayaa runtii anigu waxaynu doonaynaa garaadkaygu faraya siyaasad waxaa ka qoto dheer inaynu bulshada hor dhigno inaynu bulshada duruufteeda rasmiga ah iyo xaaladda adag ee ku jirto iyo rubuc qarniga halkay maraysay inaynu la nimaadno waxay kaga baxayso duruufta taagan in siyaasad looga dhigo laga iibiyo qofka maanta abaartu haysa ee xoolihii ka madheen ee gaajaysanay silca ku jira ma iibsan karaya aflagaadada aan musaaka warbaahinta laga akhriyayo ma iibsan karaayo ma iibsan karaya hebel baa tagay iyo hebel baa cararay wax ka iibsamaayo maaha laakiin qofku wuxuu doonayaa inuu iibsado wax duruuftiisa ka turjumayo inaynu la nimaadno waxaan halkan ka caddaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee aynu dariska nahay anigu khayr baan la jecelahay wanaag baan la jecelahay nabad baan la jecelahay walaalnimaan la jecelahay iimaankaygaas ayaa baqlaaya waa muslimiin ummad baynu isugu xidhnaa shacabka reer Jabuuti ee Soomaaliyeed ama shacabka reer Jabuuti guud ahaan ee muslimiinta ah ayaa nabad la jecelahay kuwa Itoobiya degaan nabad la jecelahay kuwa Soomaaliyeed baa nabad la jecelahay iimaankaygaas sidaa faraaya iyagoo halkooda degan waynu ku heshiin weynay inaynu qaran mida yeelano waynu kala tagnay waxaan qabaa qaranka Soomaaliland dibadda loo taago oo laga saaro xaaladda adigu ku jiro raganimo iyo karti iyo aqoon iyo isku kalsooni lagaga saaro oo been lagaga saaro run lagaga saaro ayaan jecelahay waxa kaloon jecelahay ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay nabad siiyo in Ilaahay hoggaan wanaagsan u soo saaro in Ilaahay dejiyo dalkooda iyo dadkooda liibaan baan la jecelahay liibaan baan la jecelahay waayo iimaankeena wanaagsan iyo diinteena ayaa ina faraysa inaanaynaan noolaan karayn iyadoo jaarkeennu gubanayo ma noolaan karayn ma joogi karaysid gurigaaga nabad ahaan maayo iyadoo deriskaagu dab ka baxayo saameyn bay inagu leeyihiin mid togan iyo mid taban labadaba duruuf kasta oo ka jirta Soomaaliya markaa inay hoggaan doortaan iyagay jirtaa inay hoggaan doortaan bay inagu hambalyeynaynaa inay rajada laga qabo helaan baynu ugu hambalyeynaynaa inay wax qabsadaan baynu ugu hambalyeynaynaa xadantada dagaalka lagu celceliyana qalbigaygu xor buu ka yahay haddii ummadda Soomaaliyeed istishay hadday kala tagtay
haddii qoloba qarankeedii dhisatay inta aan sii xuqanayo shalaalay dilay waxaan u aqaanaa wax gaaban oo liita waxaan u aqaanaa cuqtad waxaan u aqaanaa talaan kalsooni lahayn haddii soomaalistishay iyaguna way isdileen waa la kala tegey uma axmalihi waxaad nool oo dhashay shabaabkiina ay hortuban oo ka dambeeyey taariikhda taariikh dhacday oo meel ku qoran ha noqoto laakiin taariikh cabatina oo aan liido oo aan saaka la damqanayo yay noqonay waa inay noqotaa taariikh laga gudbay marka waxaynu leenahay walaaladeen waxaynu hadhistaan taladeenna halkana innagu aynu wada jir iyo midnimo kaga saarno waxaan leeyahay in la qoqobi shacabka reer Soomaaliland hal la mideeyo inta midaysan oo midnimadooda ha la ilaaliyo isku duubnidooda ha la ilaaliyo wadajirkooda ha la ilaaliyo shacabkana waxaan ugu baaqayaa kursiga madaxweynenimo saddex qof baa ku tartamaysa nabadda Soomaalilandna saddex milyan oo qof baa ilaashada iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda doonayo waxaa daneeyayaal ka ah oo kursiga doonaya saddex qof oo keliya saddexda qof siyaasad wanaagsan ha la yimaadaan oo bulshada ay kaga saarayaan duruufta bulshaduna danteeda ha raacdo oo kala qaybinta iyo qoqobka ha iska ilaaliso kay danteeda u aragto codkeeda ha ugu rido kii siyaasad hufan oo midaynaysa iibinaya ha doortaan saddex qof baa kursiga danaynaya laakiin nabadda iyo horumarka iyo wadajirka iyo walaalnimada Soomaalilan qarankaa dhismee maanta shacabku maal gashadeen ee waxa aynu halka aynu ku hadlayno iyo goob kastaba ay ka dhisteen waxaa daraynaya saddex milyan oo qof saddexda milyan yaanay saddexdaasi ka qaalib noqon saddexda qof iyo siyaasiyiinta anigoo kale ana waxaan ugu baaqayaa inay wadajirka iyo midnimada ummadda reer Soomaalilan ilaaliyaan inaanay inta jooga kala dirine inay inta maqan doodaan inay inta maqan doonaan oo aanay inta jooga usha ku dhex dhufan oo aanay inta joogta aflagaado iyo warbaahinta umar warbaahintana mid baan ka codsanaya warbaahinay waxaad tihiin aalad warka ummadda u gudbisa waxaad tihiin ummaddu waxay dee tix raacdo oo gaarsiiyo waxaa jira billaahi calaykum fuun gaarsiiya haddii war idin soo gaadho islaam baad tihiin diintiinnu noqdo in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin ilaahay ba saayid ilaahay miyaanana rumaysnayn haddii warku yimaada ha qorin dee caddee baa lagu yihi fatabayanuu haddii kale waxay keenaysaa inaad qolo warma qabta a ushaada ku dhufato qowman bijahaalatin fatusbixu odinda ka murugooto kasaaka waxaa qoray maxaa u sharafa anigu waxaan ugu baaqayaa jaraa'idka iyo kuwa nooca lamidka ah itigiska iyo sharafta iyo iimaanka iyo dadnimada iyo diinta ka tegiy inaan weligood la iibsan weligiina iibsanin waayo sharaftiisii buu diiday inuu tudho diintiisii buu diiday inuu u tudho ummaddii buu diiday inuu uga turo wax beena oo ceeba hadduu maanta naxaayo ha xidho waxaan u gudbinaynaa qaranka Soomaalilan garsoorkiisaanu u gudbinaynaa inay keenaan ka qaadaan waxaasoo kale adduunyada waxa laga qaadaa dhaamajku geystay wax leeg baa laga xukumaa ayaa laga qaadaa waxaan ku soo ururinayaa warbaahinta guud ahaan ma wada ceebaysanidin ehlu sharaf baa idinku jira dad karaamala idinku jira dad warka hufaa idinku jira qaar ku soo baxay sharaftaa ku jira bal baadha dubu baadha jaraa'idka caadada ka dhigtay cambaaraynta mudday shaqeeyaan mana shaqeeyaan laakiin kuwa waaraa waxa weeye kuwa sida caadiga u shaqeeya bal dub ugu noqday idinku eega intii jaraa'id ee aflagaadada iyo subaxa waxay doonaan qori jiray ee habeenkii intuu qofku wareero wax wareersan uu bulshada u soo dhigi jiray dhammaan way xidhmeen waayo ilaahay ma buunbuuniyo waxa xun waxa wanaagsan baa taabo qaada waxa soo hadhay oo jaraa'idkeennii taabo qaaday ama warbaahinteennii taabo qaaday kuwii sida sharafta leh waxay hubaan oo keliya qoraayay warka waa loo baahanyay laakiin dee beenta looma baahna asalaamu calaykum waraxmatullah maxamed nuur caraale duur